ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa howlgallo ka sameeyay degmada Cabdicasiis iyadoona ay howlgalka qayb ka ahaayeen gudoomiyeyaasha degmooyinka lagu magacaabo bartamaha ee gobolka Banaadir waxaana howlgalkani lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriyay iyo dhammaan dadkii ka ganacsanayay halka intaasi kadibna maamulka degmooyinka iyo ciidamadu ay meel fagaaraha ku gubeen mandooriyahaasi isla markaana xabsiga loo taxaabay dadkii iibinayay dhanka kale mid ka mid a saraakiisha ciidamada ee howlgalkani ayaa sheegay إن إذا ما دوا يسي ودي دونا نحقي جنت أمنجا إيا نمان هول قلد النوعنا وحاوي هول قل كاني كو معهن وصعدونا مركا قيبتا برتما هو سي حول هاد أغو صعدا وانا قيبتي أغو ريسي أغو قل كان لقب اللابو وحا أدو مهد علنا قدوم ياشي دك موين كقيبتا برتما ها إي تلياش تلقيدا وحلي غان لتاقن نلشقي عاو هول قل كان باحد وين له وحو قد عاي دك مدى عبد عسيس waxaan lagu soo qabtay waxyaabaha hamaanka iyo Reer Cabdi Casiis waa isna qaana waa la siqaana qof walbo waxa way waxa la laga rabaa in aan iska soo dhex saartaan garan waagi iyo wixii umada dhibaay iyo waxyaabaha hamaanka dooriyay dadka la dhumaalaysto waxa way maalmaha waxa bilaabeen mootooyin iyo waxaas in maandooriyaha lagu gudbiyo insha Allahu ta'ala qof alla qofkan ku qawanana yani waxaan sharcigan la tiigsan doonaa insha Allahu ta'ala qof walba maandooriyo gado waxa waaye ummadu cadow ku yahay maxaa yeelay dhalinyartan soomaaliyeed oo hadda soo baxayso waxaa bedelay qalbigoodii bedelay maandooriye marka insha allahu tacaala waxaa naga rabnaa inaan la shaqaysaan howlgalka caawa si nabadoo noogu dhacay waana sii socon doonaa insha allahu intaas kusoo gabagabaynaa nala shaqeeya ciidamada amniga la shaqeeya xataa hadda awoodi waysa inaa meelaha soo gaartaan waa lambarka 991 howlgalkii qaybta bartamaha ee magaaladan caasimadda ah oo aan wadnay waayadan ayaan dardargelinteedii ku jirnay haddeertaana waxaan soo qabannay maandooriye aada u fara badan oo dukaamadii lagu gadaayey iyo goobihii lagu gadaayey inta dul tagnay ee dadkii gadaayey xitaa ay baxsadeen qaarkood gaadiid oo mootooyinka ay ka mid yihiin aan soo qabannay ma la soo koobi karo waxyaabaha degmada Cabdiciise aan ugu nimid xaqiiqada markii loo hadlo degmadaana in badan ay soo noqnoqdeen waxyaabahan maandooriyaha ah oo aada shacabka ay uga cabanaayeen iyo bulshada ku nool degmada khayr allah si ciidamada amniga caasimadda gaar ahaan ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska oo aada howlgalkan nagala qayb qaatay waxaa kaloo jira sidoo kale guryaha deegaan uu ka kooban yahay degmadan Cabdicasiis in guri guri loo galaayey howlgalkaana magaciisa wuxuu ahaa qof iyo guri gobolka Banaadir waa kulli waa ku nooshihiin ilmihiinaa ku korsataan waa ka shaqaysataan waxa la baaraayo waa garanaysi wuxuu yahay waxa saacadda laydiin soo saaray oo laydiin baaraayo laydiin kala soocaayo waa taqaanaan waxa la soocayaa dadka aan la garanayn ee dhibaatada ka wada degmada iyo dadka degmada ku dhool laga rabo inay la shaqeeyaan degmada ma fahamtin iyo maamulka gobolka Banaadir waxa laydinka rabaa halkii qaraxo dhaca hal qof kuma dhacaya owlaadiina waalidkiina dariskiina qaraabadiina kulli uu ku dhacaya degmadiina haddaydin ilaashan adinkuna kumana raaxaysanaysaan kamana shaqaysanaysaan kulli intiina badanaa wajiyadiina waa dareemaan shaqaalaa u badan tihiin saacaddaana annagana shaqaalaana waa isku kor dhafarsannahay waxaa laydinka rabaa akhlaaqda in la ilaaliyo waxaa laydinka baaranayana si sharaf leh in baarashada laydinkaga guto baarashada markay dhammaatana waxaa la rabaa xaquuqda degmadiina inaa ilaalisaan una u istaagtaan qofkii aan la garanayn ee degmada soo gala ama aydin fahmaynin inaa iska soo gudbisaan oo la soo xiriirtaan degmada wada shaqaynaydin dhex marta naftiinna saa uga badbaadaan nafta owlaadiinna uga badbaadaan nafta ehelkiinna uga badbaadaan waddankiinna aada u badbaadisaan cawil yuusuf ciise telefishka sahalkiiba ma ogtahay macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud
فضلا جراح حدق سديد سديد اللح حدق أكون كهذا بنجيجا حدق العقدة أفرجيس سيفنا كون وكونتر دجالا ومعمل كوكو كيتسان كرول العجيه سيفودو واحدنا كلب حكرتا أديجو تجاه حرمها بنجيجا أوكليا كوكيتسول العجها كونتر دجال بنجيجا سلام.